مسؤولين تهر تجمع هر قبل إيه قبل خي قبل أيانو كلا هارين أول الله النظافة ديت إيمان تلقى فضية أفرك ميدا حافظة هم قال ده قبيلي تاسو إمام الكدور كذا قيب قادن يان سيدي أي وجوهر تجي لهين حنونا ده كتلا عق قبل ده قار إسلام مركز سن الله سمين لها النظافة جود أو كشرتا دجمع دني قبلي قبل خي قبلي iyadoo guud ahaan aanay u kala harin mas'uuliyiinta gobolka Gabiley ololahan manaafadeed ee maanta ayaa sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadani gobolka Gabiley ay si tiiran uga qayb qaadanayeen ololahan nadaafadeed ee ay maanta maamulku horkacayeen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo horkacaya gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo halkaas aad la kooban ka jeediyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan baynu ku guda jirnaa hawshii shalay toona gudoomiyaha gobolku sidoo officialka ugu dhawaaqay ee ahayd hortaga xanuunka runtii abaartii ka dhashay shubanbiyoodkeed gobolada dalka meelo ka mid ah ka jira si aynu uga hortagi lahayd inagoo ka duulana xanuunka iyo waxa sababa waa xanuun runtii waxa weeye sida loogu dhinta ay fududahay haddii aanu ilaahay waafajin qofka sidii looga hortagiyo nadaafadda iyo ka shaqaynteedu waxay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee dawladda hoose gacanta ku haya dawladda hoose ahaan runtii shaqada ugu muhiimsan ee jimcaha oo qura laga nasto ayay ka mid tahay magaalo ahaan waynu ku amaananahay runtii nadaafadda magaalada si fiican baa looga shaqeeyaa wuxuu bay tahay marka inaynu sii labilaabno maadaama xanuunkaas uu yimiday oo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dawladduba iyagoo iskaashanayaan ay waxa weeye kor u qaadaan dhammaan waxyaalaha waqtigan roobka oo kale sida doktorkuba ka dhawaajinayo awalba xanuunadu way dhalan jireen maantana waxaa jira dee xanuun saa'id oo jira marka inaynu ka taxadirno unba muhiimaddeenu tahay fariin iyo baraarujin un baanu bulshada u dirannaa reer Gabiley ahaan haddaanu nahay maamulkii waxa weeye mas-uuliyiin ahaa waanu dadaalanaa xanuunkaas kahortagiisana waynu ku dadaalnaa wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddu sida uga howlgashayna waan ku ammaannaa runtii dadaalkooda way muujiyeen inaguna waxaynu u baahannahay maadaama wuxuu waxaan xad lahayn u yahay oo goor kasta iman kara inaynu kahortageyna la bilaabno oo aynu feejignaan dheeraada waayo hal qof oo xanuunka u dhintay nagama goobo inaynu feejignaan dheeraana ka yeelano unbay ahmiyaddu tahay haddaba waxa weeye doorka ugu weyn waxa la bulshada maantood biyodhacood uu ahaa sidii aynu uga gaashaaman lahayn ilaahay baa wax ilaaliya inaguna aynu isu ilaalin lahayn xanuunada shigoonbiyoodka ee ka dilacay gobollo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland sida la wada sheegay waxa weeyaan xanuunadaasi waxaa sababay nadaafad darro dhacday iyo roobabkii iyo abaarihii waddanka ku dhuftay ayaa sabab u ahaa mar haddii ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmadiisii inoo shubay innagana waxaa laynaga rabaa inaynu feejignaano nadaafadda ilaalino nadaafadda ka shaqayno intii aynu iska moosi karno in xanuunadaasi nagu soo fidaan aynu iska moosno halkan waxaan jecelahay inaan fariin caafimaad ugu diro dhammaan dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley waa inaynu magaceena muujinaa waa inaynu muujinaa sida uu sheegay madaxa nadaafadda dowladda hoose in uu Gabiley noqday gobolka ugu nadaafadda badan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waa inaanay afka un ka noqon laakiin waa in laynaga arka si taas inooga suurto gasho maxaa laynooga baahan yahay waxa laynooga baahan yahay nadaafadu waxay ka bilaabantaa guriga kula talinayaa oo aan kula dardaarmaya dadweynaha reer Gabiley inay qashinka dhowraan meeshii loogu talay dhigaan gaadhiga dowladda hoose la sugaan ilaaliyaan publiga iyo meelaha dadka dhexdoodana aanay ku qubin caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda la ilaaliyo si bulshada inteeda kalena ay u dadato sidaa la sheegay wiiga waxaynu ku jiraynaa heegan xukuumad iyo shacab inagoo gacmaha ishaysana ilaahayna ka baryayna inuu ilaahay halkaa uu joogo xanuunkaa ku xakameeyo gobollada uu ka habsadanay in ilaahay intaa uu kaga joojiyo inaguna waxaynu geli doonaa heegan inagoo gacmaha ishaysana waxa weeyaan sidaa la sheegay ciddii wax isku aragta iyoan guriga lagu haysan waa in markiiba dhakhtarka la keena waxaan maanta degmada Gabiley ee magaalo madaxda gobolka Gabiley ka bilownay olole nadaafadeed oo aanu ugu talagalnay inaanu ku nadiifino dhammaan meelaha qashinku isku gaadhay ee magaalada Gabiley annagoo kasoo wareeg maanta ku soo wareegnay qaybo fara badan oo magaalada ka mid ah howlgelinayna dadweynihii shaqaalihii dowladda hoose hay'adihii dowladda
لمن تو هولنا هاي سيدي أنو نظافة دقمدة قبلي أنو كرو غادي الحين بكم حلا ناي هلا فوتشي نادو والله ولي بها تحدثو عدي محاي هاي دين هاوشا دارنتانا هلا صو حلدو هذا عفماتك هذه أدوات مهتدي وحي قدر دار أنه برك الرومي ما دارنتي وحي لش حانونا لش حانونا دانسي أما شو مكا أوهرية شو مكاس شو مبيوت من نغن كرا كي بار السايد كي أما دولن كي من نغن كرا أما مدي يو حاسو نغن كرا إسنين تنمي نغن كرتا وحاسو ننوا وحانونا دي بيو كنا ندوينا ريك قبيلة وحان لها هاي تحت الحوق لي عن موچنو halku dhigay inuu ha ahaado profession smith da kuuru xiloon jir ka hortaga ayaa ka wanaagsan waxaan ilaahay uga baraynaa bisha barakeysan dadkii ku geeriyooday shuban biyoodkii guud ahaan wadanka ka dhacay u badnaa gobolada bariga ilaahay baa inuu uga baraynaa dadkii ku dhintay inuu naxariistii janno siiyo ehel xanuun iska ma yimaaday sabab baa keenay intu xashiishka iyo qashinka iyo uu ku jiro ayu xaloon kula ku jira marka waa inaan ku dadaalno dad islaamaynahay nadaafadu waa qayb kamid ah iimaanka saad la socotaanba magaalada gabiley waxay u qaadatay nadaafada gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya taasoo ku timid mas'uuliyiin iska xil saaraysa sanitation ama nadaafada sida maayarka sida xogeyaha dawladda hoose dhammaan shaqaalaha dawladda hoose ay u darban yihiin maantana maadaama ay olole nadaafadeed go'aamiyeen shicibkuna wuu furiyey oo aad baa laga shaqeeyey sida laag barkoy bakan ka dhimay gobolka buli laguma soo sheegin shuban biyood ilaahayna ay naga hayo maanta ka hortaga la dagaalanka cudurka doon biyoodka runtii wax weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha aan kala soo qayb galay waa nimcaan dheeg Ibrahim TV-ga qaranka Gabiley.